قبل جنة، هذا أقصى ما أتمنى، أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا ربي يا ذا المنة يا ربي. waa bandhigga ardayda ka qalin jabisay madrasada xifdinta quraanka kariimka ee Nasruddin, taa oo soo jiidatay dhammaan dareenka ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, isla markaana ardayda idleysatay maanta barashada quraanka kariimka ay tiradoodu gaaraysay ku dhawaad 20 arday. waxaana munaasabadda ardaydani ka qalin jabisay madrasada Nasruddin ee fadhigiisu yahay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ka soo qaybgalay culimaawdiin, macallimiin iyo waalidiin. iyadoona ugu horeyn madasha munaasabadda hadal ay ka jeediyeen qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ubadkii maanta ka qalinjabiyey madrasada xifdinta quraanka kariimka ee Nasruddin, isla markaana uga mahadceliyey macallimiinta wax ka dhiga madrasada sida ay ubadkoodu ugu dadaaleen. ayaa mahad aanan la soo koobi karin Allaha nagu kulmiyey xafladaha midda ugu qiimaha badan leh. yani halkan xafladda maanta aan ka soo qayb galnay waa amaakinta Ilaahay, meelaha ugu qiimaha badan oo laga qayb galay ka mid tahay waa meel lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. yani waxaan dareemaynaa inaan maanta garab u nahay Ilaahay kitaabkiisa. yani sida aan uga soo qayb galnay iyo sida dadka wajiyadiisu u nuurayaan. falaa rajacat walaa rajaca alximaaru, ximaarkii wuxuu ula tegay Mucamar, ximaarkiina ma soo noqon oo Mucamarna soo ma laaban. markaasoo ximaarku wuxuu dhahay ximaarku waxaan u fahmay inuu yahay malakulmuud. marka qalaad gabadh dhimatay jaaxid waa qoslay, wuxuu yihi alaana xuqa likitaabi an yubda, hadda ayaa kitaabkiin la bilaabay xaq tahay. wabika abda, adaana kaa bilaaba u dha, adiga laftaada aana kaa bilaaba ayaa u dha, buugii uu bilaaba. marka dhanka kale maamulka iyo barayaasha madrasada Nasruddin ayaa kula dardaarmay ubadka in ay sii wataan dadaalka ay ugu jiraan barashada diinta Islaamka. marka labaad, macallimiinta magacooda aan ku hadlayo aan wakiilka ka ahay waa madrasada Nasruddin macallimiinteeda. haddaan nahay macallimiinta madrasada Nasruddin, waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii, ilmihii iyo maamulkii intaas hawsha aan wadnay nala waday, waan u mahadcelinaynaa. wa ashhadu anna muhammadan cabduhu wa rasuuluh lahu lmulku biyadihi lmr huwa cala kuli shayin qadiir وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقاعدنا وقرة أعيننا صلاة الله وسلامه عليه هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونحص الأمة وكشف الغمة وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. إن شاء الله تعالى ديرين مايو أنا ومملكي كل البدن وجرا إن شاء الله تعالى والدين تمرت شرفتا إلى عذاها علمها dhammaan insha allah wajiibkaanu soo ajiibteen iyo talaabada aan noo soo qaadeen insha ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idinka ajar siiyo. xafladan insha allah waxaan ugu tirigalnay qaabka wax u dhaceen waa ujeedeen ilmihii iyo qaabkii loo soo bandhigay iyo culimmada meesha ka hadashay. marka insha allah tayada barnaamijka wuxuu ku xisaabsan yahay waa mahadnaq waaye. gabagabada munaasabadda ayaa ardaydii maanta ka qalin jabisay madrasada xifdinta quraanka kariimka la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaaye, Star TV, Muqdisho.